maalintaas ma arkaysan walaalayaal, waxaa xoog loo arkaa calanka dalka uu yahay kalarka casaanka iyo cadaanka iyo buluuga ayay xoog u soo saaraan qolada shaciibka. Waa maalinta boqorka ugu weyaan xaflad, waqtiyada kale arki maysid calankaas, laakiin maalinta boqorka waa loo soo saaraa oo waa xafladoodii weeyaan. Ma garateen sidaa wax u fahmo? Maanta waa maalintii xafladoodii weeyaan, ay xusayeen dhalashadii boqorka. Wadanka Netherland ayaan joogaa, oo fiidiyoodii hore waad arki kartaan suuqa waxaan ka soo duubay xafladoodii. Marka fiidiyooga insha allah shir gareeya daawada, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Nuku gurigiina iska dhex joogo adduunka gacaladeyda, inaad ka faa'iidaysateen oo daawateen maanta maalintii boqorka. Maraysa guri kaste waa waxay jecel yihiin inay kasoo taagaan calanka moogta ahi. Marka walaalayaal, waa kaadee shir gareeya oo idaacadda iska diiwaangeliya. Nabad iyo kheer ayaan igaga tegayaa iyo fiidiyo kale insha allah.